warka subaxnimo ee calaamisada media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar kombaylka furada ugu wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca khudba xasaasi ah inoo soo socda fadlan nala joog sir culus oo xasaasi ah madaxweyne farmaajo qorshe halis ah la damacsan hir shabeelle isla markaasina geey raba ciidamadii halkaasi afgembin lahaa ilo wareed lagu kalsoon yahay oo u dhow madaxweyne farmaajo ayaa warbaahinta qaar u xaqiijiyey qorshe ka dhan ah maamulka hir shabeelle uu la damacsan yahay madaxweyne farmaajo qorshaha ayaa ah in sanadka 2020ka dhammaadkiisa uu madaxweyne farmaajo u daabuli doono caasimada hir shabeelle ee magaalada jowhar 5,000 oo ciidan kuwaasi oo isugu jira ciidanka lagu soo tababaray Eritrea iyo ciidanka Danab oo ay tababareen ciidamada dalkaasi Turkiga markii ciidankaasi la geeyo magaalada Jowhar taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa bedel ku isku sameyn doono guutooyinka ka howlgala maamulka shabeellada dhexe si halkaasi loo geeyo ciidamada gaarka ahi isla markaasina loogu baaqsado dagaal dhex mara labada ciidan isla markaasina halkaasi la doonayo inay ciidamada isfahmaan haddii ciidanka guudooyinka la beddelay diidaan inay tagaan rugaha amarka lagu siiyey kadib General Odawa ayaa amraya in xoog looga saaro howlgalkaasna waxaa si wadajir ah u fulin doona ciidamada qaaska ah ee AMISOM si madaxweyne farmaajo qorshihiisa hir shabeelle ugu dhaco sida loogu talagalay inta uu socdo gurmadka ciidamada ku sugan shabeellada dhexe oo hore dowladda ugu goosatay mushaarkoodii waxaa idaacadaha ka hadli doona siyaasiyiinta kala ah Salaad Cali Jeelle iyo siyaasi Cali Maxamed Geedi siyaasi Cabdulaahi Sheikh Xasan maadaama ay ku beel yihiin ciidamadaasi si dhiiggooda loogu banaysto waxay dhihi doonaan waa shufto argagixiso ama qarandumis sidoo kale dhaqanka beelahaasi ayaa iyagana idaacadaha lasoo fadhiisin doonaa si ay u baneeyaan dhiigga wiilashooda horay qabiil loogu tilmaamay xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen loogu goostay maadaama odayaashaasi loo adeegsan doono maadaama ay taageersan yihiin Cali Geedi iyo Salaad Cali Jeelle iyo islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyagana idaacadaha ayaa laga hadashii doonaa haddaba markii madaxweyne farmaajo ciidamadiisa gaarka ay ku guuleystaan qabashada magaalada Jowhar xoog iyo xeeladba waxay halkaasi ka dhisayaan dowlad gacan ku rimis ahi howshaasina waxaa u xilsaaran ama loo xilsaari doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddi si gaar ahi loogu magacaabo maadaama uusan madaxweyne farmaajo ku kalsooneyn wasaaradda arrimaha gudaha qorshahani ayaa ah midka lagu majaxaabinayo dowladda hir shabeelle laguna sameynayo inqilaab maamul dowladda soomaaliya waxay ku andacoonaysaa waxaa ka dhammaatay maamulka hir shabeelle muddo xileedkoodii guddoomiyaha baarlamaanka hir shabeelle oo iminka gacan saar la leh fila soomaaliya asagana wuxuu soo dhaweynayaa in ay la wareegto dowladda federaalka soomaaliya maamul dhisidda hir shabeelle dowladda farmaajo oo madaxda ka yahay waxaa in dhaweydba caado u ahayd isticmaalka awoodda ciidanka qalabka sida sifo aan sharci ahayn sidoo kale hantida qaranka waxay u adeegsanayaan laaluushka siyaasiyiinta iyo dhaqanka beelaha si loogu dumiyo dowlad goboleedyadana lama oga ilaa inta ay dadka soomaaliyeed ka aamusayaan habdhaqankan aadka u foosho xun ee ay ku dhaqmayaan madaxda ugu sarreysa dalka soomaaliya hir shabeelle ma dayacan tahay mise diyaar garow ayay ku jirtaa waare iyo Cali Guudlaawe ma ka feejigan yihiin halis walba oo kaga soo wajahan madaxweyne farmaajo ileen sharci darro ayaa lagu soo hajuumi doonaa oo sida Axmed Madoobe ma iska difaaci doonaan si kastaba ha ahaatee qorshaha madaxweyne farmaajo uu ka damacsan yahay hir shabeelle ayaa ah maadaama hir shabeelle xilligeedii gabagaba uu yahay isla markaasina waxay doonayaan sida galmudug iyo koonfur galbeed oo kale madaxweyne gacan ku rumisay halkaasi inay geeyaan maadaama hadda hir shabeelle madaxweyne waari Cali Guudlaawe oo ku-xigeenkiisa ahi ay si weyn u daabacsaneen fila soomaaliya isla markaasina xirgaha ay u goosteen si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo wuxuu u doonayaa dad asiga jeebka oo ku wato inuu maamulkaasi geeyo dhinaca kale xog wadahadaladii dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan ee jabuuti oo baaqday wadahadaladii soomaaliya iyo somalilan ee bishii lasoo dhaafay ka furmay dalkaasi jabuuti ayaa gebi ahaanba baaqday sida ay ogaatay warbaahinta guddiyada farsamo ee labada dhinac oo ku ballansanaayeen kulamo lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii soomaaliya iyo somalilan ayaa gebi ahaanba baaqday xilli loo ballansan yahay dib u furinta bilowgii toddobaadkani guddigaasi ayaa ku ballansanaa in kulankoodii u horreeyo oo u dhaco maalinta sabtida ah ee toddobaadkani middaasi oo ku beegan 15 maalin kadib maalintaasi lasoo afmeeray wejiga koowaad ee wadahadallada labada dhinac ee kulanka farmaajo iyo Muuse Biixi sida ay ogaatay warbaahinta kulanka guddigaasi ee wadahadallada labada dhinac ayaa u baaqday xiisad cusub oo ka dhex qarxay labada dhinac middaasi oo daba socoto heshiisyo ay gashay Soomaaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan
xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alooshan Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa gabi ahaanba meesha ka saartay kulankii maalinta sabtida loo ballansan yahay. Inkastoo oo si rasmi ah loo shaacin sababaha baajiyay kulankaasi, Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa wax war ah ka soo saarin kulankaasi baaqday oo qayb ka ahaa sii ambaqaadidda wadahadallada labada dhinac iyo xilliga dib loogu ballamay. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda ama maanta ilaa berri ayaa laga yaabaa inay dhammaanba ka soo wada hadlaan sababta oo shirkaasi u baaqday. Dagaalka aqalka sare iyo guddoonka sare ee golaha shacabka oo xoogaystay iyo aqalka sare oo jawaab degdeg ah soo saaray isla markaasina fowdda madaxa ayay iskula juraan aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa kasii daraya dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya aqalka sare iyo guddoonka sare ee golaha shacabka kadib markii lasoo saaray warqad difaacaysa kaalinta mug leh ee ay aqalka sare ku leedahay ansixinta sharciyadii ay soo saareen golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalka sare waxay sharci darro u arkaan warqadihii uu guddoomiyaha golaha shacabka Mustar Mursal oo u diray wasaaradda dastuurka ee ku saabsan qaraarka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, isla markaasina wasaaradda dastuurka ay u direen taasi oo looga baahnay ama sharciga uu sheegayo in aqalka sare loo diray si ay u saxiixaan. Laakiin Mursal ayaa dhinaca kale ka maray oo sharciga jibi, isla markaasina wasaaradda dastuurka u diray taasi oo filla Soomaaliya hagaysay. Warqaddaasi ka timid guddoonka sare ee golaha shacabka waxay aqalka sare ku tilmaameen mid xadgudub ku ahi habraaca xirdejinta dalka ee ku qeexan dastuurka ama cutubka lixaad madaxa afraad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka, isla markaasina iminka lagu dhaqmayo. Waxaa intaasi dheer in aqalka sare ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen afarta xeer ee qabyo tirka u ah sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal haddiiba aan la waafajin habraaca xirdejinta dalka. Sidaa daraaddeed waxay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka inta laga saxayo aysan xeerkaasi u isticmaali karin doorasho qaran. Warqadda ay soo saareen aqalka sare waxaa ku xusan soo jeedin ku socota guddoonka golaha shacabka Mastar Mursal, kaas oo ku saabsan in sharciyadda matalaada gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuurka qaranka sida uu sheegayo. Ugu dambeyntii aqalka sare waxay soo jeediyeen in la akhriyo qodobka 9aad ee dastuurka gumeelgaarka iyo 12aad ee qodobka 6aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, isla markaasina waxyaabo badan ay isku qaldeen golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gacan bir ku haayo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina ay garbaha isku hayaan maadaama ay isku siyaasad yihiin, halka aqalka sare Cabdi Xaanshi iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ay garab yihiin, isla markaasina uu doonayo in dalka si sharci ah doorasho ugu dhacdo uusan ungalayn marnaba in dib loo dhigo. Si kastaba ha ahaatee, Mastar Mursal ayaa filla Soomaaliya dusha ka raranaysa. Dhinaca kale, madaxweyne qorqoor oo degdeg ugu soo laabtay maanta dhuusamareeb iyo sababta ka dambeysay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo ku xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid iyo wafdi kale oo ka qayb ahaa safarka socdaalka nabadda ayaa waxaa soo dhaweyntiisii ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dhuusamareeb. Wafdiga ayaa kasoo kicitimay magaalada Guraceel ee maalmahanba ay ku joogeen safar nabad ahaaneed ee ugu dambeyntii gelinkii dambe ee maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada dhuusamareeb oo xarunta u ah madaxtooyada Galmudug. Dib ugu soo laabashada madaxweyne Qoorqoor ee dhuusamareeb ayaa la xiriirtay diyaar garowga shirka maalinta Khamiista ay ka dhici doono halkaasi, kaasi oo ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada ee dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddo ku dhowaad bil ahi safar socdaal nabad ahi ku soo maraya deegaanada Galmudug oo ka kooban gobolka Mudug iyo Galgaduud, waxaana intii uu ku jiray socdaalkaasi nabadda uu sheegay inay ugu talagaleen in lagu qiimeeyo xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada reer Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa 2022 ee sanadkan 2020 Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u doortay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi doorasho ka dhacday magaalada dhuusamareeb, waxaana tan iyo markii oo madaxweynaha isku howlan sidii guud ahaan bulshada isku howlay sidii guud ahaan bulshada reer Galmudug loo dhexdhigi lahaa dib u heshiisiin waarta oo dhab ah, isla markaasina meel ugu soo wada jeesan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Qoorqoor ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay oo Galmudug isla markaasina howla nabadeed muddo dhulka ah ugu jiray, isla markaasina isku keenay mucaaradkii oo reer Galmudug oo dab iyo basiin isu ahaa, isla markaasina imin kale leeyahay dhammaan reer Galmudug gacanta ayay isqabsadeen, isla markaasina degada hobyo ayay si wadajir ah u dhisi doonaan.